的 Halloween。 说我们好呗，结果越不累越害羞吧。Por mata ali gaio, por cada cuello.A bognare, bullshit ne quello. Formaggio salvo, fattare, borsale. Waa hay daawadayaal meel ka soo ajoogtaan fiidnimo wanaagsan waa daahir ala soo wada la dabaysha geedaha mar ruux deenay ciyaarsiiso waxaaynu caawo wareysanayna oo qadka telefoonka igu jira Fartoon Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax oo joogto dalka Kenya.iyo afayeenka odayaasha Hawiye Cabdullaahi Dheere oo muqsa joogo sidoo kale dadkuna telefoonka ayaan u fasaxaya in ay dood uga qayb galaan barnaamijka uga qayb galaan hase yeeshee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Fila Soomaaliya waxa ay bilaabeen olihii ugu ballaara iyagoo kaashanaya hoggaamiyaha maamulka gumeysiga Itoobiya ee Jijiga Cabdi Iley waxayna faafinayaan dacaydo iyagoo lacag siinaya odayaal dhaqameedyo iyo dad baraha bulshada caanka ah si loo mariyo habaabiyo ama qiin loogu raadiyo afduubkii guraacnaa ee lagu kacay hagaagii Soomaaliyeed Cabdikariin Qalbi Dhagax oo isagoo ishiisay murugo iyo ilmo ku taagan tahay laga dhoofiyay dalkii muddo dheer u halgamay u dhaawacmay u soo dib jiray caruurtiisa iyo ubadkiisa u dayacay ee uu door biday inuu calankiisa quluxda badan difaacdo waxaad caawo ogaan doontaan halkee ku dhashay horta Qalbi Dhagax abii halkee ku dhashay aruurtiisu halkee ku dhasheen walaalkii halkee ku dhintay isaga halkee ku dhaawacmay waxaa soo dhan ayaan idin soo wadaa laakiin waxa weeye in ay bilaabeen Fila Soomaaliya ama Farmaajo uu door biday inuu lacag badan ku bixiyo in la daacayadeeyo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo afduubkiisii qiin loo raadiyo halka sidoo kalena maanta jigjiga iyo diri dhabe iyo deegaanada ku xeeran iyo gobolada dalka sida Wardheer laga soo saaray dad shacab ee guryahooda kadibna lagu qasbay inay ku dhawaaqaan ama ay dhahaan waxaan na jirdilay na kufsaday walaalaheen dilay Qalbi Dhagax oo ahaa ninkii u halgamay xurriyadooda waxaasi waxaa falaya waa gumeysiga madow ee Itoobiya iyo calooshii u shaqeystayaasha uu ka mid yahay Cabdi Iley ee jigjiga jooga iminka sida muuqata kacdoonkii shacabku waxa uu marayaa meeshii ugu sareysay waara la hubaa oo cidada kama saara in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu eedsaday ama uu xilkiisa ku waayay doono waxa uu falay ee ku aadan qiyaano qaran waxaan doonayaa inaan idin akhriyo qodobo dastuuri ah ama qodob dastuuri ah oo ku saabsan mataqaanaa waxa uu ka qabo mataqaanaa afduubkaas lagu la kacay mataqaanaa Qalbi Dhagax qodobka 36aad ee eedaysanaya ee su'aalinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha wuxuu ku cad yahay dastuurka Soomaaliya waa qodobka qofka Soomaaliya uu akhri karaa 36aad wuxuu leeyahay su'aalinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo kaliya si waafaqsan sharciga iyo inuu jiro heshiis su'aalna oo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dawladda federaalka Soomaaliya eedaysanaya eedaysanaha ama dambiilaha su'aalinta eedaysanaha iyo dambiilaha waa inay ahaataa mid waafaqsan dhaqanka iyo qaanuunka caalamiga ah waa terrific confession waana in baarlamaanka federaalka ah soo saara sharciga lagu maamulayo su'aalinta dambiilayaasha haddii uu yahay waa qofka dambiilay maxkamad ku xukunto maahan sida hadda ay u dhaqmayaan qodobka 37aad ee qaxootiga iyo maangelyada ee federaalka Soomaaliyana waxa uu dhigayaa qof kasta oo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku soo gala qaxootinimo wuxuu xaq u leeyahay in aan dib loo celin ama aan loo qaadin dal kale haddii ay jirto cabsi muuqata oo ah in uu la kulmayo ciqaab iska dhaafi waa qof qaxootiniga qaxooti maaha waa citizen Qalbi Dhagax waa nin dalka u dhashay oo dalku u dhashay oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa marka wuxuu dhigayaa qofka qaxootiga ah qodobka 37aad ee dastuurka baarlamaanka federaalka ah waa in uu soo saaraa sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaas oo nidaaminaya qaxootiga amniga doonka qodobka 37 saas ayuu leeyahay haddaba ma loo maray nin haddana muwaadin ah ma loo maray arrimahaas oo dhan maya waayahay Fartuun haddaad maqlaysa fiidnimo wanaagsan
waxaan ku weydiinayaa marka hore aabaha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax halka ku dhashay? Walaal wuxuu ku dhashay magaalada Galkacyo. Aabaha wuxuu ku dhashay Galkacyo? Haa. Waa yahay aabaha aabihii awoowaha halka ku dhashay? Wuxuu ku dhashay magaalada Wardeer. Waa yahay adigu halkeed ku dhalatay? Galkacyo. Adigu Galkacyo ku dhalatay? Haa. Waa yahay, waxaan ku weydiinayaa maxaad ka ogtahay qaabkii loo abduubay aabaha? Walaal, walaale, waxaan ka ogaa malahayn. Aabe markii ugu hor dambeysay habeenkii lala baxayay, habeenkii ka horreysay baa igu hor dambeysay oo uu soo wacay, habeenkii talaadii soo wacay, habeenkii arbacadana waxaa laga qabtay magaalada Galkacyo. Waa yahay. Waa yahay, maanta dad baa laga soo bixiyey jigjiga oo aabaha cambaaraynaya arrimaha sida dareenkaaga noqdeen. Wallaahi walaal, horta wararkaas aniga maanta waan helay. Maanta wararkan sheegaya odayaal la leeyahay Cabdikariin baa la dhalateen oo laga soo aruuriyey tuulooyinka gobolka Doollo oo laysugu keenay magaalada Jigjiga, kuwaasoo la leeyahay Cabdikariin waa qoyskiina. Waxaad dhahdaan inuu ahaa dambiile, ka sheega TV-yada iyo midiyaha ka hadla oo ku eedeeyay inuu dambiile ahaa dambiyadan ka galay. Taasood garanaysaan dadka in la jibgelayo, la ciqaabayo, oo maxaan ku ilaalaayay dee dad xornimo ah haystaysan ahayn, oo inay ilay shaqaystayaasha new booliska uu xukumo ay ka dambeeyaan. Waa yahay, waxaad iga warantaa markaaga hore adigu taageero maad u ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haa, weliba la taageero aad u buuxda. Maxaad ka aaminsaneyd? Waxaan ka aaminsanaa inuu ahaa wadan Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa la daafacaya. Runtii rajo aad u weyn baa nagaga jirtay, aabbahayna kaga jirtay, annagana nagaga jirtay. Markii uu aabbahaa dhiiba sidaad noqoto dareenkaaga soo noqday? Wallaahi walaal, lama qiyaasi karo dareenkaygu soo noqday. Waad garan kartaa qof waalidkii la qabtay oo loo gacangeliyay cadowgii uu dhowr iyo 40 sano la dagaalamayay, mar haddii ay magaciisa xataa maqleen ka didi jiray oo gacanta loo geliyay soo noqon kara, waad dareen kartaa. Hadduu Farmaajo ku maqlaya caawa, maxaa leedahay? Farmaajo waxaan leeyahay, horta dambi baad gashay, dambi qaran baad gashay, dambiilana waad tahay. Nin maxaan ku idhaahday wadani ahaa, muwaadin ahaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa dhiiggii usoo huray oo dhuuxiisa usoo daadiyay calanka buluugga iyo ciidda sharafta leh oo barti uu ku dhashay baa intaad ka afduubtay, yar cadow majuusi oo la dagaalamayay baad gacanta uga gelisay, dambiilo qaran baa tahay oo shacabkii dalkaba ka galay. Waa yahay, dadka odayaasha ah ee aabbaha xaqiraya xaquuqdiisa iyo kuwa lacagta lagu siiyay hadday ku maqlayaan, maxaa leedahay? Waxaan leeyahay, horta dadkaas waa dad dulban oo masaakiin oo gumaysi u haysto, lacagna la siiyey, dafaarka qori lagaga hayo oo waan garan karnaa. Maxaan ku dhahdaa dadka waddankaa jooga inaysan si xor u hadli karin. Marka dadka waxaan leeyahay, gumaysi baa haysto, waxay sheegaan naas ka soo qaad ma laha. Waa yahay, aabbaha meeqa caruur u dhalay? 9 caruur u dhalay aabbahay. 9 way nool yihiin? Haa. Aabbaha meeqa xaasuu lahaa? Aabbahay guud ahaan wuxuu dhalay 13 caruura, laakiin hadda inta nool waa 9. Waa yahay, meeqa xaasuu leeyahay aabbaha? 3. Muqdisho markaasi, markuu joogay Muqdisho, ma xidhiidhi jirteen aabbaha? Muxuuse ku taamayay? Haa, waa xidhiidhi jiray habeenkii la qabtay, habeenkii ka horreysay buu ila soo xidhiidhayba, subax u baxayay habeenkeedii ah. Waa yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aabbaha weligaa wax ku saabsan wadaniyadda makaalaha leh. Anigu xubin baan ahay, aabbahay ururka uu maxaan ku dhahay hadda uu ahaa xubin kamidaan ahay. Aniguna shaqsi wadaniyaan ahay oo gobonimada jecel oo gumaysiga neceb oo Soomaali inay midowdo oy mid noqoto oo sharafkii iyo karaamadii iyo qisigii Soomaali lagu yaqaanay soo laabto oo Soomaali midan la helo oo 5 Soomaali oo xalal la helo, yaan anigu ku taami jiray, haddana weli sidii baan ahay. Waaya, waxaan maqlaa in adeeryaasha iyo dadkii la dhashay aabbaha kulli ay dhinteen oo dagaalka halka ku dhinteen, arrintaa maxaa ka jira? Dagaalkii Soomaaliya may aabbaha iyo waxaa la yidhi aabbaha dadkii la dhashay oo dhan Itoobiyaanka qaar ay dileen iyo qaar ku dhin dagaalkii xabashida lagula jiray ee mataqaanaa 77-ka ayay ku wada dhinteen. Haa.
marka ya dareerada isan ku dhalay ku wada shiideen haddana jeelash ay ku jireen marka madax xirno aabaha la sii jiro ha waa yahay su'aasha ugu muhiimsan ee aan ku weydiiyay araba ku soo waxa weey aabaha qalbi dhagax maxaa loogu bixiyay aabaha qalbi dhagax waxa uu bixiyay Itoobiya oo bixisay aabaha markii maxaan ku dhalay Itoobiya ay loolin weyday ee hal nin iyo boqol nin ay isku mid noqdeen aabaha kaligiiba magaalo intuu soo galo oo intaasoo gaalay joogto Itoobiyaana yuu ka dagaalami jiray xabada markii maxaan ku dhaalay kama mucaasan jirin Itoobiya wax kasta haday u ballan qaado ama wax kasta ay dhidhaahdo ama dadkooda dhan ay soo xarayso ay dhan cadkiriin oo dadkiinnii iyo xoolihiinnii hantidiinniba gacanta ku haynaaye imo adigana intaasoo xoolahan ku ballan qaadaynaaye uu dhihi jira wallahi sankan xabad idinka gelini yay dhaheen kana waaba qalbi dhagax sidiibaabee qalbi dhagax loogu bixiyay markay Itoobiya u bixisay qalbi dhagax ha waa yahay Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse oo maasan tahay waxaan u galayaa Muqdisho salaamay afayaan abdullahi dare barnaamij live aad ku jirtaa dare ala soo holanka soo hadlayo daahir waa ka qaaday walaalkay waa maasantay waxa weeye maanta waxa hadlay ragii aad isku gruubka ahaydeen xilligi amxaarada isku spicyga ahaydeen afayaankaadu ahayde axmed diiri ah hadlay waxa hadlay ninkii xaad ahaa ma taqaana yiri waxaan ahay odayaasha hawiyan gudoomiyo ahay yiri waxay xaqireen mataqaanaa ninkii halyeyga ahaa ee la afduubay waxay hadlayeen si odayaal lacag la soo siiyay seedu aragtay halkankii lagu jiray ee adiga Itoobiyaanka ay kugu xireen muddo dheer xabsiga ugu jirtay in maanta midhiisu ay noqoto in muwaadin halyey ah oo la dagaalamayo oo muuse jooga la afduubo daarorto waa maadsan tahay waxaan ku sheegaa annaga sideedaba odayaal dhaqan oo maaragtay dhaqan la duubay horta annaga ma ahayna xaaladaana duubta horta marka hore saas inoo ugaatiin waa rabaa waaya oo annagu maaragtay qolo walbaba dadka qabiilka hawiyaha aa ka dhalanay qolo ugaatay leeda qolo imaamay leeda qolo maraaqay leeda annagu marka kuwaas ma ahayna xaaladii dhibaatadii lagu hayay dalkan oo xaalada kusoo duushaa diidnay si aan u istaagnay waaya tii markaan istaagnay ayaan maaragtay codka ummadda soomaaliyeed oo dhan aan ku hadlayna annagoo shaarka dadka deegaanka shaarkooda annagoo wadan waayahay halkan soomaali oo dhan ay u dhan tahay waay ma garad waayahay waxaan ka dhiirinayna waxay ahayd shacab soomaaliyeed oo Itoobiya loo dhiibi jiray waayahay annaga marka waxaan caanka ku ahayn waxay ahayd gumaysitiinan caan ku ahayn waayahay odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed marka aan si toosa u dhaho oo beelihii hawiye magaca aan ku hadli jirnay waxaa matali kara qofka diidan Itoobiya waayahay gumaysiga qofka diidanaa matali kara waayahay waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo gudoomiyahaygii masterxaad markii uu joogay Nuur Cadde iyo Cali Geedi maqayraa ka fiican waayahay Cabdullaah Yuusuf ma farmaaja ka fiican waayahay Axmed Diiri waatay god ku rideen maaragtay maanta la yidhaahdo Itoobiya waayahay maanta marka wax lala yaabo noqday wax lala yaabo noqday anigoo la yaaban dhacdadii ka dhacday maaragtay magaaladan oo afduubkii ka dhacay oo nin maaragtay muwaadin Soomaaliyeed oo soo halgamay oo ciidamada qalabka sida soomaaliyeed oo astaantii calanka wato in maaragtay inta la qabto la dhoofiyo oo annagina aan raalli ku noqono qaarkeedna ay yidhaahdaan dowladda ha la taageero waayahay dowladda la taageero macnaheedu waxa waaye Itoobiya ha la taageero waay waayahay warkaasu waxa waaye war odayaasha ka sidbaday anigu inay maaragtay kulley hadda miil qabaan maba u malaynaayo marka hadda Itoobiya waa Itoobiyadii marka xaad maanta qabyaaladdu caddaystay shalay Nuur Cadde iyo Cali Geedi uu ka soo horjeeday
عبد الله يسوع كسر هردي لكن ما أنت قايرة يكون سكرهدي هي إنه هبر عيناي أورجالس كل يوم بدفاع يا أساس أنا قاتل وحاس وحاس واحد جرم معهن وحاس واحد جرم معهن أنا قصدي هذا ما أعرف قبيل وحكوت عيني من أنا أمد عن سوماليا لما جميسي ودي ديني كذا أنا ودي دينا أنا هذا أنا ودي دينا أنا قف كي تشوف بيرفع أمد عن ماكو هاد اللي كرعت كذا يبغى عارم مدنا مقابل كم وهاي هاي marka maadaama adiga horta marka ayaantay ku xireen iga war ayaanta lagu xireen intaad xireen aniga fakar ee shaqaysan xirnaa si toos aniga waxa ii xiray niman aniga ilmo adeerradeeya waxa isoo rufiyaanay nin in adeerkeeya waxa si toos aniga hotel maasaab loo banaantiisii u tagnay ninka yiraahdo gabre waayay maasaab loo dhexdaan bay soo qabtay gabra banaantii ii tagnay maantana waa umada Soomaaliyeed ninka hadda maartay halgamaaga ninka loo diibo waa ninkaas dadkaas markaa warkaas waxa aan ka dhidhinay oo aan ka dirirnay oo aan duurka ugu jirnay oo naloo xiray warkii inaan maanta yeelo haa habeenadaas gurigiisa uma hooyin aniga iyo Axmed Diir markii la qabtay haa gurigiisa uma hooyin waa magaalada ku dhuuduma jira ma garan waaye maanta markii inoo inta meel soo fariistay idaacad u yeerto oo yiraahdo maartay dowladda hal taageero marka arintaas ceeb weyn ba ka dhacday iyo waxaan la filnay lamood noqso waa ka dhacday odayaasha marka aniga ku hadlaayo magaca umada Soomaaliyeed magaca dhaqanka beelaha weey afayaanka siyaasadda aniga ah dibaasada shalay ee shaqaaka ay sameeyeen odayaasha aniga amarada ku celinayo umada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa halganki Itoobiya aan kula jirnay hadii aan ma odayaasha dhaqanka nimada beelaha weey sidii uu taagan yahay horeyba raga uga leexday ayagana ku leexday waxba kama duwana halganka meeshiisa uu ka soconaa Itoobiya ma ogolayn maanta ma ogolin waxina ma ogolin waa yahay hadda ku maqlay farmaajo maxaa leedahay farmaajo waxaan leeyahay meesha doorasho ka dhacday doorasho ku timid waxa tiri Itoobiya shaqo ku minahay Itoobiya aadima hadii suxuun oo qaldan wax lagu sheegay ha ka soo laabtaan leeyahay had meeshaanu markii doorashada ay dhacday wareegii koowaad oo qol iyo sideetan iyo lix cod waxa helay nimanka la yiraahdo hawiya helay sideetan iyo lix cod ay helay kaligooda helay asna ku toobatan oo helay waaye marka umadda inay asaga markaas rabtay meeshaas ka dareemi kartaa waaye oo waxaan diideynay maaratay gumeysiga ay lagu wadeen qoladii joogtay markaasaan diideynay oo Itoobiya ay maaratay dabadeed ugu ahaayeen dadkaanu dad israba waayay Soomaali waxay jidantay waa Itoobiya ma aha shakhsi qabiil uu diibaya ma jiro farmaajo waxaan meeshaan magaalada uga mudaharaaday oo hoteelada u gubay oo baabuurta u gubay dadka deegaanka ay ahaayeen ma qabiil ay maaratay ku taageerayeen waa may Itoobiya diidanay hadda markii uu noo yimid oo ashukan hoojiyay oo noo ogsaday Itoobiya ma ogol yahay inay safarkeeda aadi maayo ma aadaan wixii aan lagu aaminay maanta hadda waxa soo baxay waa u jeedna haddii arrintaas asaga oo dowlu ku leeyahayna waxaan leenahay jacada ugu hortago dadkan waa yaqaanaan gumeysi sida loo diido waana diidayaa nin kursan dulmi karana ma jiro waa yahay afayan waa maasan tahay waxaan leeyahay guul iyo gobonimo haye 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 insha Allah halo halo dooda ma ka taxawaa waa ku jirtaa live dooda hore u gal dooda hore u gal dadku waxay soo wici karaan 3 6 8 4 8 3 5 6 7 dooda hore u gal waa ma tanta oo ma tanta qadka talaabo ka muuqan qadtaani oo qadka ayuu qayaa oo meeshe waa ku jirtaa waa ku jirtaa ay ka soo barnaamijka lagu dhigaysanayaa shacabka ku dhigaysanayaan warni awo waxa waa meeshii aba yaa lama faan waa yahay waxaan nagu la haystaa daama shacabka reer shabeelana waxa waaye madaxweynaha Cabdullaahi Cusub la gudu shawdhiyo balcad waa yahay taas dooda waan ogahay Cabdullaahi Cusub la waa ogahay arinta doodka ka dhigina hadda waxa laga hadlayaa ninkii la afduubay ee amxaarada loo dhiibay taasna waa arin aad u xun ma faanta waa arin aad u xun ninkaas inkastoo aniga taariikhdiisa aanan si fiican aan u haynin waxyaabo badan oo meeshaas maanta dhibaato weyn aan meesha yaala ma faanta waa yahay waa maasad qadka xigan qabanaya halo halo qofka xiga dooda live aad ugu jirtaa dad imaqleysid dooda dooda live aad ugu jirtaa dad imaqleysid waa tan ugu jir
kiilka
شناد سيدا لأبيهاي ومكي صومالي إحروي سيئة بغالدي ومأتن إتوبي سنة فنة صومالي إتوبي إحروي سواء مدني الأبيين وصابران وي مغليسا ما مغليسا waxa weeye gabadhii safartuna abdikinaad oo laysanay ninka gaalka iyo ku dhashay ma taqaana waa nin saraakiisha ciidanka ee dalka Soomaaliya timida marnaba qiin loo maraadi karo in xabashin loo dhiibo xitaa haddii uu ku dhashay Wardheer ولكن
ولا
waxaan ku salaamayaa mas'uul sare dahir arso aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaygu waa Boqor Sheekh Amo. Waa yahay. Markii waa ducaan rabaa muwaadiniinta reer Soomaaliyeed wasiiriyadda dabta horta marka kuwaad baa u diryaa reer Soomaaliyeed oo wiilasha degdegaha waxaan idin ku codsanayaa urur degdega ururka SHS oo degdega hortaaaaaa ma garad waa yahay anigana hore naga bilaabo ma garad waa yahay midda kale dhammaan waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo walaalaha Soomaaliyeed ee arrinta ka didi ji aad iyo aad nagu mahadcelinaya ma garan waa yahay Soomaaliyeed oo dhan buu nasha ilmihii Fartuun hadda waad maqlay Fartuun iyo eelkii mare muuse keli uma uusan keli uma aha eel Soomaaliyeed dhan buu ninkaas ka tagay uu ka tagay laga uu ka eryahay ma garan waa yahay waana maasanta waa la halgamayaa yaa riyaqan wax yaa riyaq abdimi maqleysa halo riyaq abdii halo halo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahma horay u gal horay u gal halo ha walaal qadka iga yara xuno waxan ka soo hadlayaa meel hadku ku xun yahay waa yahay dooda horo gal dooda horo gal dooda horo gal halo dooda horo gal dooda horo gal taad mar dooda horo gal dooda horo gal halo halo Assalamu alaykum. Alaykum salaam. Dad horo gal codka kor u qaad.